وزارت المعدن تي تمرت سومالي لان ايا كلان وعي قلنا هو كساب سن سامين تشيدال كلاغا باريو قار كميدا قبالة الدالكا كو قبطي مغالة برعو كلان كانو ايكا سوقب قلين بضيبا قدومي اياش ايا هيرر كدق موينك ايا تولوينك هو سيما دو قبالك تقدير ايا مامولك قبالك ايا واحا قوب جوكاها وزيرك وزارت المعدن تي تمرت سومالي لان حسين عبد الدعالي اغا سيمها قود اي وزارت داسي وهرين بوحا هالكاسكا هلي برساب قبالك تقدير محمود علي سليمان رماح برساب حيقينك محمد ديريا حي ياغا سيمها واحد degmooyinka iyo gobolada wasaaradda arimaha gudaha maxamed cali waxaan ay soo dhaweeyeen mashruucan ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland bilowday wax laga hadlaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo marlabaad shirkadda hawshan wadata oo madaxda deena la fadhido runtii horena carqalada halkan uga yimaadeen waxaan diin ballan qaadaynaa inaan maanta kuwii hore kale ku imanaynin insha Allah ta'ala dadal badan baan sameyn doonaa dadkayagana waan qanacin doonaa waxaan inaynu ka guungaarnaaba dantu runtii inoogu jirta waxa kaliya iska ilaalinayna ashqaasta danaha gaarka ah annagu isku duuban baan qaadaynaa haddaan la heegmaanadeeda oo qaasha iyo maamulka gobolkuba iyo ka degmaduba inaan ula shaqeyno si niyad sami ah hagaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Saciid Axmed Jibriil ayaa bulshada u faahfaahiyay macnaha kulankan ay wasaaraddu qabatay dadan kulankan u qabanay wuxuu daaran yahay waa bilowga sahanka shidaalka ee labada blok 10 iyo 13 ujeedada aan ka leenahay kulankan waa isbarashada bulshada iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta ujeedada kulanka ay wasaaraddu ka leedahay waa warbixin guud oo ay wasaaraddu siiso degaamada mashruuca iyo qaabka uu shaqeynayo ujeedada ay ka leedahay wasaaradda kulanka waxaa ka mid ah isfahamsiinta hannaanka farsamo iyo qalab ila adeegsanayo ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay saamaynta shidaalku Sofiya Xanjo ayaa lagu qabanayaa shaqadan marka runtii wasaaraddii macdanta iyo tamarta ayaa hawshan wadee shirkaddii ganaylay magaalada Jeebo ka ballaadheed meesha ma wado waa shirka waa wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo ay dawladdiida ka dambeysay waa mashruuc dawladeed marka mashruucani waxa uu ka gudbisay mashruucii hore waa shirkad ma aha waxa uu xidhan taagan waa wasaaraddii yareed ee macdanta iyo tamarta ayaa shaqadan socodsiinaysa oo rabta inay sidoo socon lahayd ay la garab gashaan oo maalinka maanta xariiraha la qabataan ayaa meesha maraysa sida waxaan ugu hagaagaan oo waxaan ugu dhamaadaan runtii shaqadan maanta la qabanayaan anagu wajigan hore la wareegnay wasaarad ahaan oo ay sharaa'i gumaan ka maanta maal gelinayaan macluumaadka qaanu ka iibinaynaa waxay weeye ku hayay waxa la yiraahdo seismic ama waxa weeye waxyaabo magaraysa ku saabsan culumta macluumaad laga qaadayo dhulka guudkiisa laga qaadayo la mortgage machine garaacaya runtii markaa shaqadani maaha qodaal patrol baa laynoo qodayaa hadalku waa ku badanyahay dad badan baa markay ka hadlayaan shaqadan patrolkii qodaalkii baa bilaabmay wax allaale wax la qodayaa oo patrol waqti la qodaal la gelayaa imika ma jirto waa sahankii waa wajigii ugu horreeyay ee hordhac ahaa weeye oo mashiinada waaweyn shaqada waaweyn la oo mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco